رئيس الوزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو أي كالسونيكا موجيين مرايكنكا ولباب القدهود كسينتونو فصح إسرائيل قد غاغض قرشاي قدرسان إسو قيبا كميدا دانتا قلبادا فلسطينيين تا أي عالك موجيين قرشاها إسرائيل أي كسي كردين إسو لولكا أي كوقب ستاي دقالكي باريغا دحي كونساقال بقول إيا تدبية لحذنكي نتنياهو كودا واقع يهشيس لغو سوديسي دولة وداقا وكالا دحيسا نينكا lallo lamayay ee Benny Gantz ayaa todobaadkii hore u qabtay 2 July in la bilaabo wada xaajoodka golaha wasiirada ee lagu balaarinayo dhulka ay dalahaan u sheegato Israel ayadoo lagu soo darayo qaybo kamid ah deegaanada Yuhuud ee daanta galbeed iyo aagga dooxada Jordan talaabadani ayaa u baahan inay ogolaato Washington sida ku cad heshiiskani Netanyahu iyo Gantz qodobad u fiiriyo waxaan ugu jeediyay urur kristaan ah oo taageera Israel kuna sugan Yurub ayaa Netanyahu waxa uu hadii sheegay in qorshaha nabada bariga dhexe ee uu bishii Janaayo soo jeediyay madaxweyne Trump uu ballan qaadaya aqoonsashada deegaanada Yuhuuda ee daanta galbeed inay yihiin dul Israel waxaan ku kalsoonahay in laba bil kadib ballanqaadkaasi laga dhabayn doono ayuu yiri Mr. Netanyahu saraakiisha falastiiniyiinta ahi wali kama jawaabin hadalka cusub ee ka soo yeedhay ra'iisul wasaare Netanyahu falastiiniyiinta ayaa si aad ah u diiday qorshaha nabada Trump sababta oo ah waxa uu inta badan Israel u sharciyeynayay dhulkii ay ka qabsatay dagaalka oo ay ku jiraan dhammaan deegaanada Yuhuuda ee ay dhistay taasi oo ah wax Israel ay raadinaysay 18 sano Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud wararka television ka caalamiga Star TV